bilowwa fiilimka waxaan aragnaa dembiiliyaal sidoo kalena waxaan aragnaa nin doonaya inuu abuur koox burcadda sababtoo ah ma uusan jirin nin awood leh oo ka hortaga dembiiliyaashaasi askartana waxay heleen feelka dembiiliyaasha iyagoo hayay macluumaad badan bega ugu horrey ee feelka waxaa ku qoranaa dembiili lagu magacaabo died shot waxa uu nahaa gacanku dhigila weyn kaasoo dili dad badan wuxuuna sidoo kale lahaa gabad u dhalay taas isaga uu aad u jeclaa balse gabadhiisa way ogeed wax uu qabto aabbaheeda laakiin ma aysan doonayn inay aabaheeda ka fogaato isagagabadhiisasoodhaq jnsi u sii adeegtaan inta ay gabadhiisa dhiidshood wada socdeen batman ayaa gadaashiisii ka yimid waxayna bilaabeen batman iyo dhiidshood inay dagaalamaan dhiirshod waxa uu la soo baxay biskooladiisii laakiin gabadhiisa ayaa ka hor istaagtay inuu toogto batman iidoo ku dhahasa gebadhiisa aaba ha samaynin midan dhiidshood aad buu u daciifay maadaama uu gabadhiisa aad u jecla waa uuna toogan waayay batman gabadhiisa darteeda kadib markaana waxaa la barayaa in lagu magacaabay jokar waxaana isaga u imaan jirtay dhakhtiradiisa si u daaweyso maxaa yeele isagana waxa uu ah dembiilo kale oo weyn kaasoo ku qornaa faylka wuxuuna ninkaanin jokar la arrimo nafsi ah dhakhtiradiisana waxaa lagu magacaabayey helen

isa markiiba dhakhtaraddii helen ayay soo baxday baabuurka ay saarneed waxaa shirgeli niki jokara iyadoo baabuurkeedii uu biyaha ku soo dhex dhacay taasoo sababtay in ugu dambeynta ee suuxday helen balse badman ayaa halkaasii mid isugu badbaadiyey dhakhtaradii aan kuxusiyo daawadena socodsia muuqaalka unoo laagareey muhiim ay noo tahay haddii anagu cusubta hele nagu soo biir hadda sidoo kale waxaan nuola sheegayaa inuu jiro dambiili kale kaasuu ku jiro faylka waxa uunahaa tuugka khatara wax uuna doonayaa inuu xaadu lacagta bangiga wuxuuna sidoo kale ninkaani hatuug weynaaday sidoo kalena waxaa loola sheegaya inuu jiray nin kale oo ku jiro fahylka gurigiisa ayuuna dab qabadsiiyey taasuu sababtay inay dhimato xaaskiisa sidaas awgeed waxaa loo taxaabiya xabsiga sidoo kalena dhammaan maxaabiistii waxuu sidoo kale qabadsiiyey dab laakiin ugu dambeytii waa uu isdhiibay waxaana markaasi gacanta ku dhigay booliiska iyogoo xeray sidoo kalena waxaa jiray dambiilo kale oo ku jiro fahylka dambiilahana muusan u ekaan bilaadam jirkiisa oo dhana wuxuu isku bedelay xaywaan ahaan maqaarkiisana waxau u ekaa qoryo duoga ama dhagax dadkana way garan waayeen markii hore isaga wuxuuna markasta isaga ku noolaa biyomareenada wax uuna isaga cuni jiray qashinka laakiin isaga dadka waa ay barteen balse isaga booliiska ma aysan xirin maxaa yeele isaga waxay u arkayeen inuu isaga yahay xaywaan doorsoomay hadda muuqaalku waa su badelaya waxaana nalabarayaa haweenay ku taqista cidmibaarista waxayna haweenaydaanatay midgod ku yaalla keynta waxaana halkaasi ka jiray mugdi aada u daran waxayna helaysaa taal yar oo halkaasi taallay waxayna bilowdaey inay wubaso taaladai iido isku dhijinaysa madaxeeda laakiin madaxeedii waa uu kala go'ayaa laakiin qiiq ayaa agteedii maraya waxaana markaana weennaa ina qiiqan u yahay naf saaxirad ah waxayna markaas naftii saaxiradda adgelaysaa jirkii haweeneydii cilmi baaraha ahayd waxayna biloawda inay markaan dad badan disho laakiin sarkaal ciidan ayaa markaas loo soo diray si uu joojiyay saaxiraddaasi laakiin askarigaasi looshiisa khatar ayay ku jirtay oo saaxiradani maysan hayn mid laga hortegi karaa waxayna markaana haweenaydii gadoomiyaha u hey dambabaaliyaasha qabanaysaa sheer waxayna markaan haweenaydai u sheegaysaa inay markaana dhammaan soo kiciyaan maxaabiistii kuwaasoo iyaga dembiiliyaasha ahaa dhammaan saraakiishii dambabaaliyaasha ahayna waa ay ku raaceen arrinkaasi waxaana markaan ogaanaynaa inay halkaasi joogto haweenaydii saxrada ahayd markaana waa ay soo wada dhaqaajiyeen iyagoo markaas yimid xabsiga si ay markaas ula kulmaan dambiiliyaasha markii ugu horaysa waxay u yimaadeen dhaktaradii heele taasoo ay booliis ka qabteen kadibna waxay la kulmeen qof kasta oo lagu soo sheegay fehelka sidoo kalena halkaana lagu soo xiray ugu dambayti waxay la kulmeen nikedhiedjhoodaha sidoo kalena nikedhejhoodaha waxuu ku jiray xabsiga laakiin nikandhoshod waxawaa mid caanku aageesinimada isagoo mishikii loodira soo dhammaystiri jiray waxayna markaal askartii siinan ho been abuura si markaasi ficilkiisa u fiiriyaan laakiin nake dhisoodah waxuu markaan u yimid hubkii isagoo markaasi bilaabo inuu rido biskolaad ka mid ah لكن بسكولة دا يا مركز سزا أو دا إيسا مركان مركز أوغانيا مركان مركز بسكولة دا نتا مطلب شو كان أو حال كان أوغانيا إن ويا نكا إيشو دا مدي هنا كاس شيش بنا وحال مركز بلا بنو توكتو ماشي لغير بنو توكتو شيش كيسنا آد أنا أدبو laakiin haweenayda gadoomiyaheed arrintaas aad bay ula yaabtay waxayna markaas usoo bandhigta inuu markaas igi kusoo biiro kooxdooda dheeshood wax uu leeyahay midaas waan ogolahay laakiin waxaan wataa shuruud maxaa yeelay waxaan rabaa inaad xabsigi sii diisaan marka labaad waxaan iga rabaa inaad ii fudaysan inaa markasta lagulma gabadhayda sidoo kalena waxaan rabaa inay gabadheed wax ka badhato dugsiyad ugu wanaagsan magaalada si aysan iyadan u noqonin anigoo kale laakin haweenayda gadoomiyaheed middaas waa ay ka aamustay wn markaas kutir annaga halkaana kuma gorgortami karno sidoo kalena waxaan markaan argnaa haweenaydii cilmi baaraha ahayd taasoo ay dhexgelaysay naagtii saaxirada ahayd sidoo kalena waxaa la joogay nin sargaal booliis ah laakiin iyadana waa ay hurdaysay laakiin markii uu soo jeestay waxau markaan argaya saaxiradii waxuuna markaana bilaaw inu bskooldiisii ku qabto laakiin saaxiradii halkay ka cabsan lahayd waxay markaana tusinaysaa inay markaa dhiman doonta haweeneydaani cilmi baarista iyadoo ka taqulisi doonta ninka askargarana midaas aad ba uula yaabay weyna baabaaday saaxiradii markaana saaxiradii waa ay soo bixisa iyadoo markaas u maynaysa haweenayda gadoomiyaha <gì> ahayd markaana markii ay timid guriga ee deganeed haweenayda gadoomiyahahayd waxay markaan halkaasi ku arkaysaa taallo waxayna bilowda inay markaana talladan u fikirto iyadoo markaasi dareento inuu jiro haweeneydaani inuu wiil la dhashay waayna soo baxaysa iadoo markaasi nin ugu imaanaysa <imitation> musqasha waxayna bilowda inay markaan <imitation> ninkii soo weerarto iyadoo markaasi bilowdey inay muraadi wujiga u garaacdo sidoo kalena waxay markaasi ku beeraysaa naftii uu lahaa haweenayda gadoomiyahahayd walaalkeeda intaas kadib ninkii isaga oo maasan ayuu soo baxayaa waxaana markaas <muchas> qabanaysa naftii ku jirtay isagoo biloaw inuu markaasi dhulga ku dhaco o uuna miedh daboolmaya markaana wakaaladda damibaariyaasha ayaa maqlay arrintaasi waxayna markaana wakaaladaani ku hasbeen inay markaani gabadhaasi joojiyaan oo ay ka hortagaan intaas kadib waxay markaana dalbanaya dhammaan kooxiy burcadka ie markaan iyaga loo keeno si ay markaas howshooda ugu qabtaan intaas kadeb kooxdee dambabaariyaashed waxay markaan usoo dirayaan askar waxayna markaana askartii si qasaba kusoo wadayaan dhammaan asxaabtii iyagoo markaas keenay xafiiskii dambabaariyaaalaakiiugudabayta waxay markaana gacanta kusoo dhigeen nikiiirsud aha sidoo kalena waxay markaana soo qabteen haweenadii dhakhtaradeede heli waxana markaana madax ugu qabanayaan koronto iyagoo markaasi soo waday lakiin intaay soo wadeen waxaa markaana werana dhakhtaradii heli inay markaana haysatay jibyar wxaana markaasi farien kudiraysaa nikii jokar ahaa muddoyar gudahooda nikii jokar ayaa meeshaas yimidwaabiac kjokara inay markaasi dagaalamaan sidoo kalena waxaa halkaasi timid haweenaydii saaxarada ahayd iyadoo markaasi dagaalkaasi qeyb ka ahayd sidoo kalena waxaa markaan ragnaa ninkii askariga iy haweeneydii cilmi baaraha ahayd sidoo kalena waxaan markaan agnaa haweeneydii hogaamiyaha ahayd waxaan markaan haweeneydan haweneysa saxaradaasi sababto ee awooddani ku heshay waxaana bilowday haweeneydii shiyeyaashii uu lahaa walaalkeeda inay markaasi garaacdo sidoo kalena hawenedi saxaradeed waxaa markaani ka weynaanaya awoodii walaalkeena agti hogaamiyaha ahayd waxaana markaas bilawda inay tabar yaraato iyado markaas bilaawdo inay barido laakiin haweenadi saharaddadwa markaan heleysaa ninkii awoodiisa iyado markaasi yeelatay awood aanan caadiahayn maraan waaana askarti oo markaas u sheegiy heele iy nikiihrshoodaha i markaa isku day ina markaas kabaxsadaan booliiska balse hadii a midaas isku dayaan inay labadooda dhiman doonaan intaas kadib waxa halkaas looga yeerayaa dambiilihii dhacayay bangiyada laakiin markaan waxana dhamaan askartii io kooxdooda inay markaana soo dhaqaajiyeen iyagoo markaasi bilaaba inay weerar ku qaadaan haweenadii sahaarada ahayd لكن هؤلاء سعر هذا ذلك صور إذا مركز بلادنا بابي سقار بدن كم مادام ما دام أيه هذا وتسيد سدوا كان هؤلاء ذي سعر هذا ده مركز صوف الصحة ساعة ضد كل أوان عاديين كواس أوانهن بلادم إذا ما وحى بلاد إن مركز كده أو ومركز أديك سدنا أنت سكده بحسوقة تين عيد مدير الكبت صورة قد مركز أوجي من هؤلاء ذي سعر هيد وحين هؤلاء ذي سعر عيدن دا ورتي عيد أن أدو فربضا وحنا مركز عيد مدير سكرتي waxaana markaan aweynaydii saxaaraddeed ku tiri aniga waxaan baabbiin doonaa adduunka oo dhan haddii aada awood leedihiin middaasi kaali iga hor istaaga intaas kadib waxay bilaabeen dhammaantoodii inay dejiyaan qorshe ay ku weerarlaayeen haweenaydii saxaarada ahay waxayna markay dambe isku raaceen inay markaana dilaan dhakhtaradani heley a si ay markaas idiku soo sahmiso heley ayaa markaasi raacday wiish ido halkaas ka dhaqaajisay laakiin intay wiishka i saarneed waxa markaana soo weerarayamid kamidaa ciidamadii saxaaradda waxayna bilaawday inay la dagaalamto ninkii idi soo weeraray sidoo kalena asxaabteedii waxay bilaabda inay markaasi dagaalamaan sidoo kalena waxaa halkaas imaanaya ninkii jokar ahaa waxaana markaan halkaas ka bilaabanay digaal aan caadiyahayn sidoo kalena ninkaani jokara waxa uu la awooda dabka wuxuuna bilaabay inuu dhammaan ciidamadii halkaasi ku gubo laakiin isaga oo doonaya inuu dhismaas oo dhan u gubo waxaa markaasi ka hor istaagaysa saaxiibtiisi heeli markaan ugu dambaytia waa ay soo laabteen iyagoo markaad ku soo laabtay xafiiskooda markaan haweeneeda hoggaamiyeed ayaa markaasi baabinaysa dhammaan askartii halkaasi joogtay kuwaasoo ka mid ah ciidamadeeda maxaa yeeley waxay basaas u hayeen saaxiraddii sidoo kalena ciidamadeedi ayaa markaan u sheegaya إن أمريكا أنا سحرة دي إن تي إس ليج ويرين بأيجا صور تاي وحنا سدوا كلاو قادر إن أنا دجال ديار وتهاي وحنا أمريكا أنا دوينا إن أنا كقادة دجال <سؤال> كودن بيي لكن أي واحد في سكودي جوا واحد عارك صور سلا كابتر أي وده تناك تسحرة ده هاي وحنا بالله دينا أمريكا أنا وجد تبر إذا أمريكا أصحاب تي كلاو مساي وحنا أمريكا أنا وده بيت صعب دلنا لكابتر تي دوني سيني أمريكا سيد صور ران لكن هالكابتر تي أمريكا سيد كسو عادي

laakiin ninkii jokara ayaa markaas bilow inuu markaas dabkiisi u adeegsado isa markiiba waxaa halkaas imaanaysaa haweeneydii iyadoo markaasi bilow ina kusoo qaado dagaal kale oo aanan caadiyhayn waxayna markaan ugudambaydta u isticmaaleen xeelad iyagoo markaan ugu dambeytii saxiradii wadnaheedii istaajiyay waxayna markaan ugudambaydta halkaas kusoo habjareen saaxiradii waxaana sidoo kale halkaas ugu timid haweeneydii hogaamiyaha ahayd laakiin haweeneydii ayaa markaas u sheegaysaa inay dhammaantooda ku wada laaban doonaan xabsigooda ilaa ayaga go-aan laga gaari doono markaana dhammaan -e daberyaashi markay mishkooda kusoo guuleystaan waxaa markaana dhammaantooda lagu soo celinaya xabsiga waxaana markaan halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta muuqaalkaena waxaa waaya mid aadu xiiso badan intaan muuqaalkana mid ka xiiso badan kulmi doonno sidaasio nabaadiino